bismillaahi raxmaan iraxiim wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal meel walbo oaad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan maracadda show waa labada bisha mey sannadka yoaar qaybtaan waxaan kugula wadaagi doonaa miyay sacuudiga iyo maraykanka ay ku dhow yihiin inay gaaraan heshiiska kama dambaysta ah ee lagu caadiyeynayo xiriirka diblomaasiyadeed ee israa'iil iyo sacuudiga xibuaida unan waxay la socotaa dhaqdhaqaaqa ciidanka gumaystaha israaiil ee dhinaca xadka sidee arintaanay ku suura gashay caddaymo arintaa ku saabsan iyo xibulahu ka yaabsatay gumytaa r ayaankua aagsiala soctodhadhaaaasaigyada cdamada aaaaaqybtaku faqnoona maxay isku fahmeen dowladaha turkiga ciraaq imaaraadka carabta iyo qatar mashruuca kulmiyey dhammaan dowladahan ee gobolka ka soconayana waan eegi doonnaa qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona dhinaca suudaan wararbaa kasoo kordhay xuutiyinta yemen waxay ku hanjabayaan wareeg kale oo weerar adaga inay qaadi doonaan sirdoonka maraykanka macluumaad ayuu soo saaraya isaga oo digniina soo bandhigay arrimo kale oo muhiim ah ayaa qaybtaan raaci doona insha allah daqiiqadaha soo socda soo dhawaada mar kale ka mid noqon saaxiibbadeenna aad baad u mahadsan tahay lyke oo aad saartaa muuqaalka waxay ka dhigan tahay dhiiragelintaada aad baad u mahadsan tahay mar kale marue vertility center xarunta daweynta cudurrada keena dhalmala'aanta insha allah waad ku dawoobi lixriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo mahadsanid waa hagaag soo dhowaada mar kale waxaan ku hormari doonnaa macluumaadka ku saabsan dhinaca suudaan waxaad moodaa maalmahan in diirada la saarayo oo dowladihii carbeed ayaa waxay markaan dagaal adag ay u galayaan dhaqaalaha dalka suudaan iyo sidii looga faaidysan laaa dahabka tiradabadanee dalkaasi suudan waaajiraesisaalaliktiaadadndaaresikaasaya waxauu dhigaya in dalka qadar laga sameeyo xarun lagu sifeeyo dahabkalagasoo saaro dalkaasi sudan oo rag ganacsato ah oo dalka suudaan kasoo jeeda أي أوب جندونا جدّها ذلك قدر سيد ورّكوا إشيّ جين أرنتون وحي كده بيسيء كده مركّي كلّنا أيّا شئ وزير كجناع سجّ الدولة دا السودان عبد الفتاح الفاتح عبد الله يوسف وكلّنا لقّا توزير كجناع سجّي ورشدها الدولة دا قدر شيخ محمد حمد بن قاسم الثاني كلّنا كاسو كدعم جالد الضوحة وعاصمة ذلك قدرة. kulanka labada dhinac waxaa la sheegay in uu qeybka ahaa barnaamijkaa loogu magacdaray dallada wadashaqeynta dhaqaalaha ee wadamada qaarada aasiya oo ka dhacay magaalada dowxe caasimada dalka qadar k iaodonkbishilasoo dhaafayru muhimadiisa gaar ahaaneed ayuu lahaa dowlado dhowr ah ayaa arimaha sudaan ku lugleh oo dhanka carabta ah qadarna waxaad mudaa markaan ina dhanka dhaqaalaha ka fiirinayso wax walba dhinaca kale marka la eego waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan suuragalnimada in heshiis rasmi ah ay gaaraan maraykanka iyo sacuudiga heshiiskaas oo noqonaya mid taariikhi ah laguna wanaajinayo calaaqaadka diblomaasiyadeed ee sacuudiga iyo israa'el siduu baahinayo wargeyska blombeg lagu magacaabo khamiista maanta ah waxa uu yidhi

in lagu qanciyo qaar ka mida dowladaha carabta inay aqbalaan xiriir la samaynta israeil waxaa horay arintan u ogolaaday imaaraadka carabta bahrain sudan iyodowlad kale scuudiga waa lagu karilayahay sababto a sacuudiga wuuutaaganyahay hadii go-aankaasaan qaadanayo waa inaan badel u dhigmo goankaas aanhelaa oo dhinaca amnigaain sudiga a helaan barnaamijka tamarta ncleer korontada ah inay sacuudiga helaan agab lamid ah agabka ay haystaan ciidamada isral oo iyaga aysan noqon kuwa loo dacayeeyo ama loo garbaduubo maamulka ral sababto so maraykank wuxuu doonayaa bariga dhexe marka laga hadlayo in dowlada ugu xooga badan ay noqoto maamulka iral suudiyank dhankooda daaa aybiinaa turkida sidaas oo kale imaraadk doonaya qadariyinta masaarida dhinaca e kale marka laga hadlayiiran ogaanqabanaya maamul ahaan iyo awood ahaan gobolka bariga dhexe maraykankana wuxuu doonaya arrimahaaso idil inuu ka shaqeeyo oo israiiliyiinta uu halkaa ku dhiso wuxuu doonayaa inuu nocyada kala duwan ee hubka siiyo weliba diyaaradaha casriga ah ugu dambeeyo oo dowlado badan loo diiday haddii israiil way haysataa waxayna u adeegsatay weerarka ay ka fulinayso gudaha marinka khaza xamaas oo gantaaladii iyaga kasoo dhacay farsamaysayna waxay baabi'isay ciidan badan oo israaiiliyiin ah dagaalka bariga dhexe ka soconayo weji kale ayuu u yeelay marxaladda guud ahaan iyo siyaasadda ee waddamada bariga dhexe iyadoo oo dowlad kasta ay e bixinayso dadaalka ku aadan sidii arinta bariga dhexe ka taagan aysan saameyn ugu yeelan lahayn laakiin iyaga ay kaga faa'ideysan lahaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda maraykanka antony blinkin wuxuu magaalada riyaad kula kulmay mas-uuliyiinta dowladda sacuudiga sacuudiyaankana waxay yidhaahdeen ilaa waxa ka soconaya magaalada gkhaza la soo gebagabeeyo annaga suuragal marnabo inooma noqon doonto inaan heshiis la gaarno israa'iiliyiinta إنك الصو حيا بقر لإسكوفا مسيد ورجيس كبلوم بيج وشيء جيو هدنا أرين تان نتنياهو أيال لولا تاجي سو أقبله وهدي شروطها السعودية جاي صوب بنجا نتنياهو أقبله وحل ليه شيء كذا ويكسر دواني ساسي ذي هرة مريكا كان دذال كأقبضا أيو أرين تان كبيحنا يا ورارك دونا وحيا كسو كردا إن شاء الله دنا عكلا إسرائيل يذن وحيات وقت تحدي ريسا إن قيمة كستي كبيحسو in xamaas ay jawaab kasoo bixiyaan soo jeedintiidhwanyagaaysoo saareen ee aayd qaabka maxaabiista la sku dhaafsan karayo iyo dagaalka qaabka lagusoo gabagabayn karayo weliba waxay dhaqaale iyo dadaal kasta ku bixinayaan in xamaas ay aqbalaan soo jeedint ra o wax walba oo dhankoodii ka yimidaayagaawaa doonayaan in iyagawasoo jeedaabaso mrwaaleywaaa doonni ciidamadeenna ay, ay kasoo baxaan marinka kaza وأي صوم راندين عائد ديجان نتزارم لو يقان وضد عصوم مرن كغزة كتالة هل كان صوم علمي بي إسرائيلين تأهل لو جبا وحين هل كان إسكوب شيء إذا ماذا إسرائيل وعذر الله قول لجاي وعسكر بدن ولي صوب إن إسرائيل مشروع وضو مشروع عصو إن كتلة سؤال جين نبدونا أما لويا كي لو يقان بابا زون إني كسم إن يان جدها كان

laakiin si tartiib tartiib ay ubixi doonaoo haljeer sheekada suuragal ma noqon doonto inay cdmiaga baxaamagaaadaa golaha wasiirada e dagaalka sra ayaa la filaya ikulaa kayeeansaacadaa soo socda suuragalnimadaiei la gaao maaaa daaoumaaaayyaroataraaia weerar kuqaadayanmagaaladaraaxka iyagamarkalaegayawao aadaadadag

ee hadda soconaya haddii ay guulaystaan xaalada la dejiyo waxay ka dhigan tahay in dagaalkii annaga aan ku jirna inuu soo gabagaboobi doono laakiin haddii ay dhici weyso waxaan u diyaargarownay wareegga xiga weerar adag oo aan ku qaadi doonno cadowga gumaystaha isral iyo dowlada kaabaysa ee maraykanka ah waxaan soo ridnay mid ka mida diyaaradaha dagaalee mq loo yaqaano oo ciidamada israiil ay lahaayeen waxaan kusoo ridnay agagaarka gobolka sacda

maraykankana dignin ayuu soo saaray waxaana sirdoonka maraykanka a yihaahdeen kooxaha ay taageerta iiraan waxay qorsheynayaan weerar adag oo annaga naga dhan ah sidaas waxaa yihi agaasimaha hey-adda sirdoon ee dowlada mareykanka avril haynes oo warbaahinta la hadashay waxaana i tiri kooxaha taageerada ka helaya so dowlada iiraan waxay diyaar u yihiin inay annaga nasoo weeraraan waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan macluumaadkan inshaalla barnaamijyadeena kale ayaana kugula wadaagi doonaa markaan aan eegno qadka dhinaca dhulka ah ee u dhexeeya xuduuda lubnaan iyo dhulka falastiiniyiinta ee ay israa'iil xoogga ku haysato waxaa ku teedsan ama ku yaalla tobannaan saldhig oo militeri oo ciidamada gumaystaha halkaasay ku leeyihiin saldhigyadan qaarkood waa kuwa lagu basaaso lagalana socdo dhaqdhaqaaqa guud ahaaneed ee gobolka gaar ahaan dhaqdhaqaaqa xisbullah ee dalka lubnaan saldhigyada qaarna waa kuwa aasaasi ah waxaana ku sugan dhowr guuto oo ka mid a kuwa gumaystaha waxayna dhammaantood ay hoostagaan saldhigga waqooyo ee daadu loo yaqaano waana qaybta laga xukumo ciidanka isra'iil ee ku taysan xuduudda waqooyi ee dalka lubnaan ilaa buuraha joolaan loo yaqaano ee dalka suuriya haddii aan u gudugalno dulucda warbixinteenna muuqaalo uu helay telefishinka al-jaziira oo ay u soo dusiyeen qaar ka mid a saraakiisha xisbullah waxa ay muujinayaan in dagaalyahanada reer lubnaan ee ay iiraan taageerto in ururkooda awood sare ay u yeesheen la socoshada dhaqdhaqaaqa ciidamada israa'il ee ku sugan dhanka xadka ayna awood u leeyihiin inay beegsadaan xilliga ay doonaan sida aad ku arki karayso muuqaalada aan soo bandhigayno sawirada so, iyo muuqaalada al-jaziira ay baahisay waxay muujinayaan awoodda ururka xisbullah ay u leeyihiin inay si sugan oo aan qarsoonayn ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidanka gumaystaha kuwaas oo saldhigyo ka dhigta goobo cusub una badan guryaha shacabka si aanan loo ogaanin dhaqdhaqaaqooda tanii markii uu qarxay dagaalka magaalada kase islamarkaana ciidanka gumaystaha lasoo dhoobay xadka lubnaan si ay uga hortagaan weerar uga yimaada xisbulla saraakiisha ciidanka gumaystuhu waxay dhinaca xadka ay ka aasaaseen fariisimooyin iyo saldhigii cusub balse sirdoonka xisbulla oo dusha sare kala socday dhaqdhaqaaqooda ayaa mar walba si sahlan u beegsanayay iyaga oo adeegsanaya gantaalada garbaha laga tuuro gaar ahaana nooca loo yaqaana almaas muuqaalada qaar waxay muujinayaan xisbullah oo gantaalla ku garaacayso saldhigyada dhismayaasha shacabka ay degan yihiin ciidanka israa'iil iyo sidoo kale iyaga oo bartilmaamaysanaya qalabka iyo gawaarida gaashaaman ee ciidanka gumaystaha sidoo kale sawirada iyo muuqaalada la helay waxaa ku jira saldhigya iyo fariisimo cusub oo aan horay u jirin oo ciidamada israaiil dhowaanay ka samaysteen dhinaca xadka lubnaan sidoo kale waxay si joogto ah u badbadalayeen fariisimahooda si ay uga fogaadaan duqaymaha xisbullah muuqaalada iyo sawirada ay baahiyeen warbaahinta xisbullah waxaa sidoo kale kasoo muuqanaya ciidanka gumaysaa oo rag iyo dumar isugu jira kuwaas oo aanan ogeyn inay bartilmaameed sahlan u yihiin xisbullah waxaa la arki karaya iyagoo iska qoslaya iska sheekaysanaya oo aanan ogeyn inay diirada usaaran yihiin rasaasta iyo gantaalada garbaha laga tuuro ee xisbullah inta badan howshaan waxaa u qabta xisbullah waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waxbasaasa kaamirooyinka aadka u horumarsan ee waxbasaasa iyo qalabka night vishon loo yaqaano yacnii qalabka habeenkii wax lagu arko saldhigyada ay ciidamada israa'iil ay ku leeyihiin marka dhinaca xadka waqooyi ee lubnaan isla markaana ay macluumaadka iyo xogaha badan ay ka hayaan xesbullah waxaa ka mid a saldhiggan loo yaqaano jactoon waxaa ka howlgala saldhiggan guutada boqol afartan iyo sideedaad ee ciidanka gumaystaha wuxuuna xadka lubnaan iyo falastiin u jiraa sagaal kilomitir saldhiggan waxaa waxa waxa e e e e e e waxa la holgeliyay wixii ka dambeeyey howlgalkii duufaanta alaaqsa ee toddobadii oktoobar sidoo kale saldhigyada waxaa ka mid ah saldhigga loo yaqaano navakis waxaa ka howlgala guutada laba boqol iyo tobnaad ee ciidanka gumaystaha waa jabhadda difaaca buuraha ee joolaan ee dalka suuriya gaar ahaan buuraha xoogga lagu haysto iyo deegaanka xarmuun loo yaqaano waxayna kow iyo labaatan kilomiter ay u jiraan xadka lubnaan saldhiggal kale waxaa lagu magacaabaa kelagg waxa uu ku jiraa saldhigyada ciidanka gumaysta ay ku leeyihiin xadka lubnaan waa xarun tababar waxay raacsan tahay taliska waqooyi hadda waxaa ku tababarta oo ku xaraysan qaar ka mid a askarta gudtada soddoni lixaad ee israaiil sidoo kale saldhiggan waxaa yaalla qalab basaas iyo nidaamyada difaaca hawada raadeero iyo madaafiicda goobta waxaa kaloo halkaani yaalla taawaro lagala socdo dhaqdhaqaaqa qaybta waqooyi garoomo loogu talagalay diyaaradaha qumaatiga u kaca baqaaro lagu kaydiyo rasaasta gantaalada iyo shidaalka muuqaalada xisbulla ay faafisay isla markaana nidaamyadooda waxbasaasay ay qabteen waxaa ku jira goobo ay yaalaan bateriyada nidaamka loo yaqaano irondom kuwaas oo yaala meel udhow degaanka kafarbalum lagu magacaabo sidoo kale muuqaalada waxaa ka muuqda dagaalyahanada xibulla oo si saxan ama sugan u bartilmaamaysanaya batariga nidaam difaaceedka isral ku faanto ee irodom loo yaqaano idoo aaoduyetaacto dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha waxbasaaseee israaeil gaar ahaan nooca aan douliyaha lahayn ee hermes afaroqocotonloo yaqaano taasoo dul hee haabaysa hawada u dhaxaysa lubnaan iyo falastiin diyaaraddan inta badanna waxay kasoo kacdaa saldhigga caanka ah ee meeroon loogu magacaabo kaas oo mas-uulka ah la socodka dhaqdhaqaaqa hawada ee dhinaca waqooyi tani marka waxay muujisay awooda ay xisbulla leedahay iyo sida ay kaga yaabisay gumaystaha maadaama dhaqdhaqaaqoodii oo idin lala socdo xarumo badana laga bartilmaamaysaday waxaad ku kordhin lahayd qaybtoose aragtidaada ku reeb aadbaad u mahadsan tahay markaan waxaan eegeynaa macluumaadka kale labadii todobaad ee lasoo dhaafay waxaa si weyn loo falanqaynayay mashruuca kulmiyey dowladaha turkiga ciraaq qatar iyo imaaraadka carabta waana midda keentay in madaxweynaha dalka turkiga erdogan uu tago gudaha dalka ciraaq wasiirka gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda turkiga cabdulqaadir oraoglo وزيرك جديدك عراق رزاق الساداوي وزيرك جديدك قدر جازم بن سيف السليتي وزيرك تمرت يكا امارات إماراتك سهيل المنسوري يحب كله أي صحيح هشيس أفرجي سودا كدي مركي كلنا بغداد لبي إلا بشي أبريل سنة كان لبقي كل افر هشيس كان وحقوق سنة مشروع أخر مرنت استراتيجي أو أي جو مدحوينها تركيا يرئيس الوزراء العراق mashruuca marinkan horumarineed waxa uu ka dhigan yahay mid ka mid a mashaariicdii istraatiijiyadeed ee gaadiidka ee u dhexeeya aasiya iyo yurub sidoo kale marka loo eego muhiimadda jukraafiyadeed ee waddadani cusub waxay ciraaq siin doontaa fursad ay uga madax bannaanaato saamaynta dowladda iiraan inkastoo mashruucan taageero uu ka helaya shiinaha sidaa daraaddeed wuxuu galay tartanka jukraafi siyaasadeed ee caalamiga maadaama si cad uu ula tartamayo mashruuca waddada dhaqaalaha ama indo calof yurube curida ama waddada indiya khaliijka iyo yurub kaasoo ku dhawaaqay madaxweynaha dalka maraykanka waxayna waddadan uu bidan uu ku dhawaaqay isku xiri doonta hindiya kaliijka iyo wadamada qaaradda yurub iyada oo la marsiinaya dekeda magaalada xayfo israael ah taasoo qaybkaa dadaalka washington ee lagu abuurayo silsilado marino ah oo lagula tartamayo mashaariicda waddada xiriirta ee dowlada shiinaha raisul wasaaraha dowladda ciraaq al sudani wuxuu ku dhawaaqay mashruuca waddada horumarinta kadib markii shir caalami ah uu ku qabtay magaalada baqdad okii bishii mey sanadkiina dhaafay waxaana ujeedada wadadan ay ahayd in la isku xiro gacanka qaliijka turkiga iyo qaaradda yurub iyadoo oo loo marayo shabakad wadooyin dhulka ah iyo tareenno laga soo bilaabayo dekeda alfow oo dalka ciraaqa kuna dhammaanaysa dekeda fishkabor oo waqooyiga dalka ciraaqa si ay uga gudubto dhulka turkiga ee qaaradda yurub iyadaoo la sii marsiinaya jidka weyn ee turkiga iyo shabakada dhinaca tareenada ah dekada alfaw waxaa loo doortay inay noqoto goobta laga bilaabayo mashruucan sababtoo ah waa mid u ogolaanaysa maraakiibta xamuulka ee waaweyn inay halkaana isticmaalaan mashruucan waxaa la filayaa in lagu fuliya qaardhaqaale gaaraya toddoba-iyo toban bilyan oo dollarka maraykanka waana qeybta ciraaq oo kaliya kaasoo mari doona saddex marxaladood oo kale ah koow waxaa ka mid ah dhammaystirka dhismaha iyo horumarinta dekada weynee alfaw ee gobolka basra taas oo dhammaan doonta wejiga labaad waxaa ka mid ah dhamaystirka dhismaha wadooyinka tareenada iyo dhulka ciraaq iyo turkiga waxayna dhammaan doontaa aba unoowejiga saddexaadna waxaa ka mid ah dhamaystirka shaqada dhismaha iyo horumarinta dekeda grand alfaw oo laba kun iyo contonka la filaya in la dhameeyo taas oo u ogolaanaysa in la raro afartan milyan oo tan oo badeecad ah sanadkii baqdaad waxay doonaysaa inay ka faa'idaysato goobta ay ku taalla juqraafi ahaan oo istraatiiji ah waxaa kaloo mashruucan uu keeni doonaa daqli la filayo inuu gaaro afar bilyan oo dollar sanadkii taasoo hoos u dhigaysa ku-tiirsanaanta saliidda kana dhigan sagaashaniyo saddex boqolkiiba daqliga soo galay ciraaq miisaanied ahaan marka laga eego sanadkii turkiga waxa uu muujinayaa xiisehaweynee mashruucan u qabo maadaama u isku xirayo hadafkiisa ah inuu noqdo isku xiraha dhaqaale ee aasiya yurub iyo afrika سيدي قدر اي اماراتك عربت اوفا اي دي سندونان مشروع او قدر وصاحبك استراتيجي تركي اي واحي ندوحا بلنقادي بغداد إن اي بليون او دولار كو مال قلين اي سو دقالها اي اذيكي دا عراق تاسو قيبكا قرشياشا كبعين بغداد mustaqbalka waxaa laga yaabaa mashruucan inuu ogolaado in la dhiso qadad saliidda iyo gaaska loga soo qaadayo khaliijka iyo ciraaq ilaa yurub laga gaarsiinayo iyado oo la marin doono marinbiyoodka iiraan ay carqalaadayso ee hormus loo yaqaano ama baabul mandab iyo kanaalka suweys taas oo wax ku biirin doonta udaabulidda gaaska qadar ee qaaradda yurub waxayna la socotaa dowxa in gaaskeedu aad muhiim ugu yahay dalalka qaaradda yurub kadib xayraaddii lagu soo regay dalka ruushka imaaraadka carabta wuxuu ka faa-ideysan doonaa maamulka dekada alfaw taasoo ra-iisul wasaaraha ciraaq uu ka codsaday inay ka qayb qaadato horumarinta dekadan dhinaca abuudabena waxay doonaysaa inay ballaariso baaxadda jiritaanka istraatiijiyadeed ee silsiladaha dekado oo isku xiraya gacanka carbeed iyo geeska afrika baxrayn badda cas ila meditrnank sidaas ay iyagana doona inakaga fdaxatiga qybtosaragtureebaadmantatguud ami